halkan waa deegaanka laba jameeco ee ay go'doomiyeen biyo fatahaad ah muddo sanad ku dhow. Deegaankan afarta jiho waxaa ka xiga biyo. Dadka ku nool halkan ayaa heysan waxyaabaha nolosha aasaasiga ee adeegyada bulshada. In ka badan 600 oo qoys ayaa ku nool deegaanka laba jameeco. Misriyere iyo Muwarag oo dhaca bariga magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaas oo ay saameysay fatahaad ku dhufatay halkaasi. Dhammaan dadkan waxa ay noloshooda ku tiirsaneyd tacbashada dalaga beeraha iyo xoolaha hase yeeshee haatan ma haystaan wax ay noloshooda ku maareeyaan oo waxa aad u waxyeeleeyay biyaha wiiga Shabeelle oo ku soo fakaday kadib roobab daadad xoogan wato oo ka da'ay gobolka. Deegaankan ayaa qiyaastii 15 kilomitir u jira caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxa ayna tahay nolosha dadka ku nool mid adag. Ma haystaan waddo la soo marsiyo dadka ee la soo dirsan xaaladaha caafimaad sida haweenka umulo xilligan si loo gaarsiiyo isbitaalada ku yaal magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in aysan xitaa haysan biyo nadiif ah oo cabaan, taa beddelkeed ay cabaan biyaha wabiga. Sidoo kale waxa ay qeyladhaan u direen dowladda federaalka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka oo ay ka dalbadeen inay la soo gaaraan gurmad bini-aadannimo oo degdeg ah. Meeshaana aniga daruufi ugu haysaa, dan ugu haysaa, cunugna 6 bilood oo uga jiran yahay. Waxaan ku daaweystay male taqtar caafimaad meeshaan ma joogyo. Waxuu ahay ninkay biyo dhuxuloo falyaa biyaha ka gooye. Waxuu ahay meeshaan daruufaa taal biyaa yaallo. Guri islaameedan ku jira ani. Waxaasaan rabaa in layga soo caawiyo oo layga soo gaarsiiyo cunugu iga jiran yahay. Waxaan ku daaweystay male. Cunuga xanuunkiisa maskaxdaas laga hayaa. Waxaan ku daaweystay male 6 bilood oo iga jiran yahay. Waxaa ay daruufay goortaan waxaan ku geeyaan waay. Waxaa ay waxaan ku geeyaan waxaan siiyaan bal la ahaatee. Daruufaa waxaa ka mid ah biyo baxo. Waxaa ka mid ah ilaagu waxaan ku oon ku geeyaa waa biyaa nu gooy. Ninkay dhuxuloo ka shaqeeyaa dhuxushi biyaa daba taagan ay ka gooyo waay. Wax oo meesha yaalla maro. Dhibaatada ka jirta tuulada Jaamaca Misriyeri oon ku sugannahay waa dhibaato aan la soo koobi karin caalamka intiisa kaleentana ay dhibaatadaas ku sugan tahay ay annaga kaligeed laynagu koobnayn. Waxayna taagan tahay tacaawanu calaal birri. Inta ummada oo noo gargaari karta amba madaxweyne ha ahaado amba shacab ha ahaado meesha waa go'doon. Go'doonkaasoo ummadda dhan ay ku rafaadsan tahay. Waxaan u baahannahay marka biri horta inaan doon helno waa u baahannahay. Oo hadda waxaan ku shaqeynaa oo soo kireynay doon Islaameed oo qarash nagala rabo, qarashkana aan la bixi karin sida uu sheegayo sanad ay biyaha nagu jiraan. Waxay nagu soo gaaraan doon oo kire aha meesha noo taallo. Doontaasna waxaa waayay mid Ilaahay kuma sama daraadee oon qarab ku geynay iyo rafaad. Iyadoo sidaas tahay haddana doontiiba ku geyn karin baroobaa da'aya ilaa iyo Jowhar u lagay ilaa halkaas. Dadkan ninka midka uu sheegayo gabadha uu sheegayo ilaa waaga isbitaalkay taala dhiig baxay u dhima tagtay. Marka Ilaahay mahadiis waa wax kasto yimaado oo masiiba ay waa in Ilaahay lagu shukriyo. Maahana ma ahan horta qof aadami ah oo ka qaadi karta ma jirta, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah. Dadaalkan waxaa laga rabaa inta naga roon. Annaga waxaan ku go'doonsanahay biyo, nyaxaas, maxuu ahaay mas, Ilaahay kuma sama daraadee goodad aan wehel u nahay. Marka waxa waaye waxaan u baahanahay gargaar aan u baahanahay. Gargaarkan waxaan ka rabnaa inta ummadu noo gargaari karto. Guri aynan dhilmaayo qof ka haynin ma jirto. Amba shumbumiyota ahaato. Inkastoo hadda dhimashada ay yartahay oo Ilaahay anaga qaado wixii dhibaato oo dhan Ilaahay anaga dul qaado horta. Waxaan u baahanahay in uun adiga sidii noolugu gargaari karo. Meesha ay biyo baxa ka baxda xanuun ma jiraa maba la dhahayo. Biyaha la cabayo waa biyihii wasaqda ahaa. Maxaana loo baahan yahay? In Ilaahay kuma sama daraa biyaha baxtay iska makar kari yaqaanaan oo dadka waa dad heer baadiye ah. Marka tacaawanu calaal birri ay taagan tahay hadal badan hanuma buuxsho. Waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah. Amba hanooga yimaado Hirshabeelle amba madaxweynaha federaalka hanooga yimaado. Waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah. Ummaddan waa ummad baahan, baahideedana ay raagtay. 9 bilood meel ay biyo ku jireen hadda dheedheel ma ah. Qof bixi karta ma jirto, qof soo geli karta ma jirto, qof biriga iyo sheeg oo haween ho biriga. Waxaa dhacda daraato in gabar masaakiin dhiig bax kusoo kuday. Jowhar waxa noo jiraa 15 kilomitir. Waxaynu u qaadatay 15 saac inaan u socono, 4 saac aan kasoo bixinay biyaha. Waxaana geynay cawe 5 saac ayaa cagaf looga qaaday, loogala horkeenay meesha la yiraahdo Weydow. Intaas rafaad ku qabnay.
dadkii ah waxay jiraa meel ilo oo baladku u roonaan kulli la suugu tagay asa al uudiyaha afarta gaar bixiba dhinacaha joogay ugaan 20 guri oo soo wareega oo bal soo wareegay waa laga soo baxay sax meel dhin laho farxadda istaraatiijiyadeedo buurta korkeeda ala wada saaran yahay marka gudiga samafalka ii sheeg ee gurmadka ii sheeg ee dibkan oo hadda loo xil saaray oo masiibooyinka oo inuu macal abdul weyn yahay oo madaxweynaha madaxweynayaashu ugu yihiin amba keenna federaalka keenna hirshabeelle wixii uu islaana oo ummad rasuul yaqaan dadkan waa dad dhibaateysan waa dad oo muhiim dib ee qulsi taageeyeen marka inta muslima oo soo gargaari karto dawladda xataa lagu xijeey baa wixii islaana uu soo gargaari karo dadka uu soo gargaaro Ifraax Muuse warbaahinta Shabeelle Johar ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees